xildhibaan ismaaciil mukhtaar nuunow caawa walaa aad ka faraxsanaa maaragtay la kulankii madaxweynaha cabdicasiis maxamed lafti gareen oo unkii la kulanay magaalo madaxda caasimada dhuusmareeb oo kulankaas sida sharafta leh oo asagoo nin qaabili taasoo oo deegaankan ama maamul goboleedka oo galmudug oo bulshadii ka noolaytay digil iyo mirfle dhammaan oo ka faraxsan la kulankii madaxweynihii ee koonfur galbeed soomaaliya ee nabadoonka ee nabadoon cabdicasiis maxamed xasan lafti gareen bulshadiisi oo ku farxad geliyey sida sharafta leh oo wanaagsan in dhiirigeliyey ugu horreyntii waxaa mahadnaq naqaanee madaxweynahayne cabdicasiis maxamed xasan lafti gareen iyo dhammaan bulshada galmudugki nool oo digil mirfle ayagu laftirkoodii ama naftirsho kaalintii inki weyn ay qaadadeen oo ahaytay ini ayagu ummadda deegaanka ki nool firqadiyo kala duwan intii in iskooyaan soo wajahaan madaxweynaha la kulmaan asaguna fursadii la kulankii ku hadalka ayihii digli mirifle maaragtay baahida bulshada ee deegaamadan galmudug ku jirto taasoo baahidaasoo lunkahadalaayay inta inki badan ee dhaqdhaqaaqa deegaamada galmudug ee bulshada ki nool sida u noolla oo ii rabaan iyaguna inay noolaadaan sababtaasoo ah mas-uuliyiinta sarsare sida dhismaha maamulka dowlad goboleedka galmudug oo inka horeyto matalaada baarlamaanka oo hal xibin iyo maaragtay kaalmayaaso wasiiradu golaha wasiiradu xukuumadda dowlad goboleedka galmudug sida agaasimiyaalka agaasimo waaxeedyada golaha deegaanka ilaa iyo heer way lunka hadalay shirkii uu intilki qabada oo mudan madaxweynaha cabdicasiis lafti gareen lakula hadalay oo ku mid ahaytay in maaragtay inki yaraan isbisiini deegaankan liki waalido si bulshadaasi siday u nool oo likila noolaado ujeedkii iyo hadafku waxaa ahaayey bulsho dhan ee deegaan lix degmo ah oo ku kooban oo bulshadii iyo deegaan kastana tirida inki yar qoys ahaan 200-300 ku koobanta ganacsi leh waxbarasho leh horumarinta deegaanka kaalinta koowaadna ku jiraan marka ujeedkii iyo hadafku waxaa ahaayey aayahay digal imrifle nolosha deegaanka fuyuujarka soo socdo dowladdan cusub ee galmudug oo daacadan ah dadweynashee dhismajee maamulshee oo maamulkan hufan oo xadgudub lahayne takoorkii iyo midabkiina kusuuli maamuladii horey oo iisheeg isku jiri macnaha isbeddelka iyo suubid oo dadkana aad dareemeen sidaa awishee hadalku inaan dheereey ma rabo ujeedka inuu dhammaan deegaamada intii unku noolayn waxaa ahaayey qaab dhismeedka ama maamulka dowlad goboleedka galmudug in annaguna baahiyadaanu kala duwan in la daboolo karo ujeedkan intaas ahaay intiina isla qaadanay haddana saacaddan waxaway aad waa in ka faraxsanaa bulshadaynu in arrintii ayagu damacsanaayeen ama rajeeyayeen oo iina macnaha liisuurtageliyey rajeeyaan in fuyuujarka baahiyaha kala duwan oo deegaankan oo digli mirifleeg ee galmudugki nool in maaragtay la difaac doono ama wala ku qabadi doono middaas aadan ka raji weyna haddii labada saaxiib ama labadii maamul goboleed oo gacanta isdhaafsade ay iyagu maaratay intii maaratay saaxiibtinimadiiyo intii unku wada sheekaysadaan inay miri dhal sheen doonaan oo xaquuqaadka tawadaayaan bulshadaani oo ki nool galmudug ee beesha digli mirifle luuku hadalayna baahidanka weyn galmudug 11 beelood ayaa ki nool 12 beelood digli mirifle kiiya digli mirifleana deegaanka dadkan dhaladii oo galmudug ku tirsan oo dadkii deegaanka ahoo xoolo geelki lahoo baraagoki lahoo deegaanka deganoo filooyinki lahoo maalgelintii koowaadna ayagu si ay indhiiridaan ayagu laftashoo dhiirigelin ahalaan inay maalgaladaan ujeedka intaas ahaay.